kasoo wadada kasoo kasoo wadada labo kala gaariga hor sidaadi dawladda oo si argaysa waxay ogeysiinaysaa ganacsatada yaryar ee ku shaqeysan sakariyoonayaasha garab raaratada ah iyo gooshariyada wareega in la madnuucay in lagu dhex adeegsado ama lagu dhex ganacsado wadada road number 1 soo soco soo soco gawaarido bande gawaarido iska raadiya iska raadiya soo soco sidaanu saaka u soo galay shaqada weeye layar ixtiraam hada layar ixtiraam soo walaal halkan aan taagnahay waa suuqa weynaa Hargeysa city center iyo agaarkeeda runtii waxay ahaan jirtay sanadadii hore halkani saxmad aad iyo aad u fara badan iyo ciriiri waxaa la dareemi jiray in gaadiidka laga mamnuuco si aan ma dadku baarta u suuqaysan karaan ama u adeegi karaan marka waxaan dareemayaa in aad iyo aad looga shaqeeyay dawladda hoose iyo ciidamada booliska aad iyo aad ugu mahadsan yihiin hadaan nahay gaadiid kariyar runtii wadadii weynayd halbowlahayd waxa loo baneeyay si wanaagsan maasha Allah caawis si wanaagsan baan u marinaa wadadu way banaan tahay runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada dawladda hoose waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa aad iyo aad dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaan iminka dhex joogaa wadada wadnaha ama bartamaha magaalada Hargeysa marta taasoo xilliyadan oo kale buuq ahaan jirtay aad iyo aad u xidhnayd aan ku cadibnaan jirnay caawa waxaan u maraynaa si aad iyo aad maxay ahayd ay wanaagsan ayaan u maraynaa waa nadiif weeyaan waxa weeyaan waan ku bogaadinaynaa mahayirka cabdikariin iyo dawladda hoose dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan ka shaqaynayay townkan Hargeysa ilaa iyo 2005 moobiladan ku hor samayn jiray telesoonta horteeda maayirku wuxuu na siiyey suuq waanu banaynay dee waa taa quruxdii waa taa ilaacday anigoo ah hooyo soo adeegatay maasha allah suuqayga habi baan ku dhex marayaa inta ilaahay baa laga helaa intaaba shaqaalaha dawladda hoosena si wanaagsan bay u joogaan dadka abnigooda waxaan ku uri inta wanaagga xigmadda wadada iyo bilicda maasha allah aad bay u wanaagsan yihiin dee waxaan leenahay guul iyo gabadhnimo waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dawladda hoose ee maayir mooga uu hoggaaminayo iyo waxa weeye ku-xigeenadiisa iyo waxa weeye dawladda hoose sida wanaagsan ay dadka ugu adeegayaan waa arkaysaan sida wadadu intay isu kala jirto siday dadku habiga u yihiin sida ugu faraxsan yihiin ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa maayarka iyo inta la shaqaynaysa iyo dawladda hooseba inuu ku guuleeyo shaqada ay dadka u hayaan dawladdii hoose oo maanta habeenadan baa intii rabadan soo gashay ka shaqeynaysay halkan wadada weyn ee suuqa road number 1-ka oo lagu ilaalinayay jidka wadnaha inaanu xirmin waxaan halkan uga mahadnaqaynaa runtii dadweynaha ka ganacsanaya magaalada Hargeysa oo si fiican amaradii ka soo baxay maayirka caasimadda iyo dawladda hoose u hoggaansamay waxaan u mahadnaqaynaa darawaliinta waxaan u mahadnaqaynaa bulshada kale suuqa u soo adeeg tagtay oo runtii annagoo dadkayga u turayna maalmo iyada lagu jiro in qofka ganacsanaya iyo qofka loo adeegaya labaduba ay helaan meel ay ku ganacsadaan kii ganacsanayna waxaanu ka ilaalinayna wadada soo dhex galo oo meelo wadada ka baxsan ku ganacsado kii ganacsanayn loo adeegayna uu helo meelo uu dadkii loogu adeego uu suuqiisa nafisa maro gaadiidkii aanay xidhmin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshadeeda iyadoo dawladda hoose heegan ugu tahay mar walba inay gacan siiso ciidanka booliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo dhammaan bulshadoo dhan oo loo adeego aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii shaqadana waxay socon doontaa inta rabadaan ay socoto dhan dadkaan u adeegaynaa annagoo dadkayga la jecelayna oo ilaalinayna alaabtooda meel beersan u dhigayna wadada ka ilaalinayna ammaankoodana ka qayb qaadanaya ciidanka booliska aad baan ugu mahadnaqnaa runtii say dadku noola shaqeeyeen dawladda hoose Hargeysa waxay diyaar u tahay marka sabe dadkeeda iyo bulshadeeda inay u adeegto waxaanu baryahanba ka shaqeynaynay oo heegan aan ku hayna haddaanu nahay shaqaale weynaha ama baaweynta dawladda hoose caasimadda Hargeysa inaan wadooyinka xidhan ama gawaadhiha xidhaan ama bulshada xidha inaanu ka shaqeyno oo aanu furno si ay bulshadu u helaan adeeg hufan si ay uga helaan waxa weeyaan adeegay uga baahan yihiin suuqa